ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah la gaarsiiyo dad u badan carruur, haween iyo dad da' ah kuwaas oo xaalad nolol xumo ay haatan ku haysato deegaano dhaca galmudug. Masar cabdiraxmaan ayaa waxa uu tilmaamay in qoysaskan ay yihiin kuwa la ildaran xaalad nafaqo daro ayna u dheer tahay xiisado colaadeed. Waxaana sidoo kale ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in kaalin muuqata ka qaataan gurmadka abaaraha, mudnaan gaar ahna ay siiyaan dadka ay xaaladoodu liidato ee ku sugan deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Culayska iyo dhibaatada iyo xajmiga aan ku aragnay halkan oo ay colaad u dheer tahay dadkii oo dadkii argagixisada ka soo qaxay oo dhibaateeyaan oo weli ay daba joogaan oo aargudasho ay u daba joogaan in si degdega loo caawiyo oo lasoo gaaro oo ay ka mid noqoto meelaha la siinayo mudnaanta waxqabadka ayaan aan u jeedinayaa hay-adaha United Nations iyo International NGO-ga iyo kuwa localka intaba in mudnaan la siiyo deegaankan asaga Soomaaliya meel kasta abaartu ka dhacday sidaa la socotaan duruufo kala duwan colaad iyo abaar iyo isugu darsamay dadkii iyo sicirkii oo bararay iyo dhibaatada aragteen gaar ahaan waxaan u baaqayaa dadka Soomaaliyeed inta wax haysata oo dalka gudihiisa joogta iyo dadka diyaasbaraha kasoo jeeda deegaanadan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka ay xaaladda nolol xumo ku haysato deegaano ka tirsan galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa muujiyey dareenkooda la xiriira xaaladda nolol xumo ee ku haysata halkaasi, waxaana ay codsadeen in dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Dadka waxaan ahay xardheere ka soo qaxay oo abaaraha iyo dacsadu soo waday oo xoolihii ka dhammaadeen, dad beerrey iyo xoolaaley baan ahayn, xoolihii way dhammaadeen. Shan roob lama arag, beerihii waa ba'een. Xoolihii markay naga dhammaadeen, dadkii tabalaas ay qabsadeen waa iska soo tageen dadkii. Tuulooyinay soo yimaadeen, tuulooyinkii markay nimaad, waxyaalaha dadkii inta nagu caawiyo cunana siiyaa la yidhi war naga qaado tuuladaas kale naga sii geeya. Tuuladii kale sidoo kale haddana markaan wax yar laga helo dadkii habeenkii la hooyaa la yidhi war naga qaado naga sii geeya. Sidaas baan ku nimid meesha. Hayaat Market. Waalaikum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhow. Waan dhowahay walaal, dalabkayga miin soo gaaray? Dalabkaadii wuu soo gaaray. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin, ii soo dhiibo inshaallah. Inshaallah waa ku soo adeegaynaa sidoo dhaqsiyan. Aad aan u mahadsantihiin walaal, thank you. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'ayay daruusteedii la laabiyo, wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada. Daqiiqad bay ku imaaneen dalabkaada, dalabkaada cadayso. Hayaad, hayaad waa ina deeqday. Wixii intaas dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.